بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا وإمامنا ومعلمنا محمد ابن عبد الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا إغسو دعاي تلفون ربضاً يحرير ربضاً وككل إماني ودن كان هدى أنشوغ تركيا دبديسة galbeedka mareykanka kanada yurub iyo meelo badan iyo sidoo kale geeyigeenii soomaaliya telefoonadu waxay ku mideysan yihiin hal jumlo war sheekh hanbaliyo turkidii aad noo amaanaysay iyo wadankii aad noo amaani jirtay soomaalidii way timid iyaga iyo wadankii turkiga iyo turkidiina way soomaalidii iyo turkidiina way isku dhaceen say wax u jiraan walaalayaal تركيا ومنفذ ككلية أما وماشا كلية هذا الأوران كرو داد كينا هدي ديبت شوغان إيه هدي دلكي شوغان با وي أفرانتا هدي نقول لهيد إسداوين هدي نقول لهيد وحبرشو هدي نقول لهيد جنعسي هدي نقول لهيد دلحيش إيه هدي نقول لهيد دبلوماسية دا إيه سياسة دا لبضا ودن أو آد إسوغو في عن ماشي أغس الرئيسين غاري لكن waxaan shaki ku jirin bulshada turkiga iyo bulshada soomaaliyeed laba dhaqan oo kala duwan bay wataan ayagoo isku siyaasada ayagoo muslimiin isla ayagoo isjecel ayaa haddana thaqaafada iyo dhaqanka kala duwanaanshihiisu uu qayb weyn ka yahay in la isfahmo waajibaad iyo xuquuq baa la isku leeyahay khaladaadka dhacayna xagga iyo xaggaba way ka jiraan sida daraadeed waxaan jecleystay inaan wax yar bidhaamiyo khilaafaadkii ama isku dhicii ama waxyaabahan social media-ha aad la isu dhaxwado inaan wax yar aan ka idhaahdo horta meesha ay wax ka dhaceen waa Ankara Ankarana waxaa la wareegay xisbiga ka soo horjeeda xisbiga hadda talada haya siyaasadiisuna wata waana caasimadii waddanka waa meel diblomaasiyiintii safaaradaha ay degan yihiin waa meel la doonayo inay ka حاجة أمانك إيا أنشحة إيا بصرك إيا دقنك إيا كدواناتو مغالوينك ودنك تركيا إيكالي قبل الله أن صومالي دا لقا قونين باتشير آدنا اللوغ الربو مغالا دا إسطنبول وهاد دا آنشوغو وحديبا ما آنا المغلين لكن ماشي وحكا دعين ومغالا دا أنكرا حملة دا أسنا حملة صومالي دا قاركو أماها إيا وحملة أجانبتو أوردن وحاوي خصيصة وحينا باللابطي qaxootiga afghanistan ka yimid markaa wadanka turkiga soo gaaray ayay hay'adaha amaanka iyo kuwa daaxiligaba waxay bilaabeen in ay xamla qaadaan waxa jira ganacsato soomaaliyeed oo wadankan maal gashaday iyo arday soomaaliyeed oo waxa way iqaamadii loo diiday iyo ganacsato la yiri wadanka waa inaad ka baxdaan dibka iyo xanuunka ay dareemayaan waa la qaybsanayna laakiin arrinku ma aha in lagu xaliyo in social media laga buunbuuniyo oo sidaas iyo sidaas la yiraahdo ama dabkii benzinka lagu sii shubo khayr badan baa waddankan ka jira safaaradeenu hawsheeday wadataa laakiin bulshada soomaaliyeed ee ardada leh ganacsatada leh aqoonyahanada leh siyaasiyiinta leh annaga ayaa mas'uul ka ah isfahanka inoo dhexeeya annaga iyo turkida safaaradda soomaalida waxa aan ka codsanayaa in bulshada Soomaaliyeed ay matasho ayna samaantooda muujiso wixii xumaan ay leeyihiin ay iyaga hoos ugu sheegto aysan miidiyaha aysan ka sheegin bulshada Soomaaliyeed ardayda iyo aqoonyahanada wadankan wali jaaliyad lagu mideysan yahay kama jirto waa waajib waa min awjabil waajibaat in intaynu sunnimaadno oo qof walba uu xil isi saaro in jaaliyad xoog leh oo laama kala duwan leh hay'adda ganacsiga hay'adda tacliimta hay'adda thaqaafada hay'adda maaragtay caafimaadka iyo soo dhaweynta in aynu samaysano waa lagama maarmaan waxyaabaha ina soo gaaraya meelo kale way inagu soo gaari jireen laakiin markii dadkii waddankii aad jeclayd ee aad u soo roortay ay kaa soo gaaraan xanuun gaar ah ayay leedahay waana imtixaan ee waa in lagu sabraa insha Allahu tabaaraka wa tacaala dowladda turkiya
waxaan u sheegaynaa saaxiibaynu nahay safaaradda ugu weyn ee Afrika ayaad Soomaaliya ka furateen. Beerihii Soomaaliya iyo dhulkii Soomaaliya ayaan idinku soo dhaweynay. Baddii iyo biyihii Soomaaliya iyo dekedihii Soomaaliya ayaan idinku soo dhaweynay. Waxaad noo qabateen waan ka mahadcelinaynaa, mamnuuniin baan ka nahay, waana ka mahadcelinaynaa. Laakiin ma aha markaan idiin soo orodno oo aan guryo idinka gadanno oo aan lacagtayadii iyo maalkayagii iyo aqoontayadii iyo maskaxyadii aan meesha keenno, in lacagta markaad qaadanaysaanna aad tiraahdaan lacagtu way macaanto bangiyada laga buuxiyo, marka kalena la yidhaahdo xawaajiga ay wax ku raashinka ku samaystaan ayaa aad iyo aad uga duwan xawaajiyada aan isticmaalno, waxaasi waxa weeye wax lagu hadla ma aha. Sidaa daraaddeed waxa weeye arrinkaasi in loo fiirsado oo siyaasiyiinta Turkida iyo dowladda Turkidaba siyaasadooda meesha ay ka xoojiyaan ayaan iyadana kula dardaarmaya. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waxaad ku sharfan tahay dalkaadii. Markaad qaxootiyowdo, marka aad qaxdo, laabudda dhibaato ayaa ku soo gaadhaysa. Gabar Soomaaliyeed oo aad u caqli badnayd ayaa waxaa qabi jiray nin wadaad ah. Ninka wadaadka dadku taxliisha u tufaa. Maalin walba marka wuxuu ku yidhaahdaa, maanta qadada iman maaye, reer hebel baan Qur'aan u soo akhrin oo aan u soo ducayn, buu yidhaahdaa. Kadibna kitaabkiisii buu galka gashadaa, wuu socdaa. Markuu sii socdana roob baa ku da'a. Markuu soo socdo intuu Qur'aankii soo akhriyo gurigiisa ku soo socdana roob baa ku soo da'a. Markuu gurigii yimaado ayaa kitaabkii oo qoyay ayuu islaantii u dhiibaa, wuxuu yidhaahdaa kitaabkii wuu iga qoyay balbowdka iyo meelaha ii saaro kitaabka ii qallaj. Gabadhii Soomaaliyeed marka waxay tidhi, keen hayehe kitaab gurigiisii loo diiday, iyaduna waxay rabtaa inuu gurigeeda joogo oo uu u duceeyo oo uu Qur'aanka meeshan ku akhriyo, iyadana ay u howl hayso oo wuxuu u baahan yahay ay siiso, ilaan ducada halkanba waa looga baahan yahay. Markaasay waxay tidhi, keen kitaabka aan kuu waree, maxaa yeelay walle kitaab gurigiisii loo diiday sayax allaabaday, inuu qoyo kolba roobku ku da'o waxa weeye waa laabudda. Marka mar haddaynu innagii isquursannay oo dalkeennii oo qani ah hodantinimadiisii aynu arki weynay, waddamo iyagu isku tashaday oo lacagaha meelo kale ka sameeyey aynu iqaamado iyo waxyaabo weydiisannay, aynu waxbarasho u doonannay, aynu ganacsigeennii la aadnay, aynu nabadgelyo intaynu bidnay aynu u nimid, waxa weeye waddamada mar haddii waddanka uu xaalkiisu sidaa noqdo, waxa weeye haddee in la dullaysto iyo in xuquuqdiisa lagu xadgudbo allaabaday ee aynu ku sabirno, dhulkeennii sidaynu u maalgashan lahayn, oynu jaamacada u geyn lahayn, oon warshado u geyn lahaynna, aan falankeeda galno biidhnillaahi tabaaraka wa tacaala. Bulshada Soomaaliyeed ee waddankan Turkiya joogta si gaar ah waxaan ugu yeedhayaa, raqba waa ku raggeedii, ee maanta in aad xuquuqdiina raadsataan, waajibaadka la idinku leeyahayna aad ka soo baxdaan, aqoonyahanadu inay dhaqaaqaan, mas-uuliyiintu inay dhaqaaqaan, waxgaradku inuu hadlo, caqliga iyo maanku inuu shaqeeyo, oo maanta meesha keliya inoo furan ee Turkiya la yidhaahdo ee keenna qaraxa wax ku noqdo la keeno, ee midkeenna xanuunsan lagu daaweeyo, ee midka waxbarashada waayo waxbarashada scholarshipka la siisa, ee aad wada ogtihiin maanta meeshaasi yaynan iska siyaasad xumaynin. Waxaan ku soo khatimayaa, waddankan Turkiya axzaab kala duwan baa joogta. Shalay masaajidka aan ku tukanayay nin Masri ah oo aan Masar ku aqoon jiray oo la yidhaahdo Cumar ibnu Cabdulcaziiz Alqurashi ayaa masaajid ku soo tukaday. Nin aan aqoonin, waa nin mu'allafaad badan leh, waa nin caalim ah, waa nin Azhar qaybta maaragtay qismi adyaan madax ka ahaan jiray weeye, waa caalim mu'allafaad fara badan leh, meelo badanna wax ka soo dhigay. Ninkii imaamkaaba wuxuu ku yidhi, meeshan waxa weeye masaafadan kuma bannaan inaad istaagtee, bannaanka halkaa keligaa istaag, ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa dhacay koroonaha daraaddii weyuu yidhi, xukuumaddii baana sidaa tiri. Wuxuu yidhi, xukuumadda awaamirteedu ma masaajidda unbay ka socotaa, waana runtii. Wuxuu yidhi, lilasaf masaajidda unbay ka socotaa, maxaa yeelay tareennada markaad tagto saasaa dhinaca laysugu hayaa,
سوق مركها تكتو دين على إسكو هيا جواردة مركي للراعي مواصلاتك دين على إسكو هيا مساجد دين وحال ليري هلا كلا فوق هذا مركا وحويري إمامك أنجو مساجد كان شوقنا أمر بان لسيه وحيد دم بيكي مادنا وح مدحوينها يا حكومة دا مسؤول كأ أمر كحكومة دا إنا نفلنا أيان الدورينا وح كلاقوا أنه هاي نمل لكن وارنتا وأمر كي دولة دا مساجد أمبوكو هري مركا ضد وحاتيرة أرانيا ما دام ديسكوتيجي يا كلابيدي يا ماله حمانته كسرت الله صاحري مساجدنا وإن لا حرار ده هيسا يا ترى مركز سي أن الله حدين مساجدك وإنه كذا مش كلية حكومة دا ورك هذه فلني سوى إنه النقطة سيدا درادت سرع با مش كتيرة وحاب الله إسكو هيستا دت كان أجانب تي مسلمين تي ودن كي يمد هنجب بحين يا نجب بحمايان سيدا درادت عدد إسكا سارن حزب جودن كهيستا يودد كودن كان هرمك يسدون يا أركتيدا دير نكلا عدد إسكا سارن إن أينو إنتينو أننا كحمانو أينو خربنا معها لكن وأنا سأيت هاي حقوق دين الرأسنا عقلجا يا قانتا إيو ما كنا وأنو شقيا مهما سوماليت باوحيدا ما راح سوماليت وراح سوماليت باوحيهيد وارتلب باله لبطل لحظات صوت لك هذا مردلت أحبتي في الله إلهي وحن كبر يا إنه خير كنا وافتيو قل كنينا نو إصلاحيو سياسة ديننا نودتيو سياسة دبدنا أي إنه كنا قرنا صفيرة هي ضد ما أرتيي حقوق ضدنا الرسالة هي وحل قولة هينا كسر بحية وإلى هنا تنتهي مقالتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.